kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka warbaahinta Soomaali Press TV qodobada ku dhaw doontaana hadduu rabidna waxa ka mid noqonayo wararkii ugu dambeeyay shir aan caadi ahayn oo caawa yeelanayaan golaha wasiirada Soomaaliya iyo go'aamo waaweyn oo laga sugayo shirka golaha wasiirada Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre oo seefta gasha kala baxay kuna dhawaaqaya caawa taliyaasha cusub ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guuxii ugu xooganaa oo caawa ka jira magaalada Muqdisho iyo buuq laga soo warinayo inuu ka dhex taagan yahay fila Soomaaliya maxaa ka jireen muran xoogan uu ka taagan yahay cid lagu bedelayo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yara Cali hadda waxaan idin soo gudbin doonaa buuqa caawa ka taagan fila Soomaaliya iyo warka degdega ee la xiriira shirka haatan la isugu yeeray golaha wasiirada Soomaaliya waxyaabaha ay kaga hadlayaan oo caawa si weyn loo hadalhayo ayaynu idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay barnaamijkeena macluumaadka kala daawo doontaan waxa ka mid noqonayo fila Soomaaliya oo heshay xogta ku aadan mooshin laga diyaariyay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta baarlamaanka ku hor calaalay madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta baarlamaanka hortiisa ee ka qiray inay heleen xogta la xiriirta mooshinka laga diyaarinayo xukuumadda haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa falanqeeyaasha amniga oo ku sifeeyay dhowr arrin mooshinka laga diyaariyay haatan dawladda uu hogaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guuxa magaalada ka taagan iyo madaxweynaha oo u muuqday in baarlamaanka maanta uu beer loo xawsaday isla markaasina uu ka dalbaday inaanay xukuumaddu ridin xogii ugu dambeeyay khudbadda madaxweynaha oo dhowr fasir loo saaray ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena qodobada kale oo barnaamijkan caawa ku daawo doontaan isla markaasina idinku soo gudbin doona waxa ka mid noqonayo ciidamada amniga oo caawa xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo cabsi xoogan oo la qabo maxaa ka jira in laga cabsi qabo in uu saameeyo amniga Muqdisho buuq xoogan ee caawa magaalada ka taagan iyo xilka qaadista taliyaasha ciidamada la warinayo in xilka laga qaadayo barnaamijkan ayaan idinku soo baahin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idin la wadaagi doonaa agiyaarta sharafta leh hasaatayntaynu gudagelin dhammaantiiba waxaad ku codsanaynaa nagala qayb qaadataan faafinta wararkan muuqaalkan laaga dhadan sidoo kale tan la wadaagtaan saaxiibadeena kala mahadsanidin aan ku bilaabo guux xoogan ayaa caawa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo shir aanan caadi ahayn caawa yeelanayaan golaha wasiirada Soomaaliya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa waxa la filayaa inay yeeshaan kulan aanan caadi ahayn waxaana kulankan laga yaabaa inay ka soo baxaan warar culculus iyadoo ila wareeday ay sheegayaan in kulankan haatanba uu ka bilowday xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ay gaareen xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamza Cabdi Barre ayaa u diray golaha wasiirada fariin uu ku wargelinayo inay yimaadaan shirkaasi degdeg ah waxaa laga yaabaa in xilka qaadis iyo magacaabis ay sameeyaan golaha wasiirada Soomaaliya isla markaasina ay ku sameeyaan taliyaasha laamaha amniga iyo xubno kale oo si weyn loo hadlayo xilka qaadista iyo magacaabista ama wax ka bedelka ay ku sameeyaan golaha wasiirada Soomaaliya shirka degdeg ee caawa uga soconayo xaruntooda magaalada Muqdisho waxa macquul ah in kulankan caawa u soconayo isla markaasina degdeg ah golaha wasiirada Soomaaliya ay ka soo baxaan go'aamo kale oo ku saabsan xaaladda dalka iyadoo dad badan ay isweydiinayaan waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaasi caawa loo balansan yahay shirkan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa imaanayo iyadoo 24 saac la soo dhaafay si weyn loo hadlayay xilka qaadista taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya General Oduwa Yusuf Raage oo buuq xoogan ka dhaliyay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda isla markaasina si weyn isugu khilaafeen xilka qaadista taliyaha militariga Soomaaliya General Oduwa Yusuf Raage xubnaha damul jadiid ee siyaasadooda Jangooya ilo wareeda sugan ayaa warbaahinta Soomaaliyeed waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la rumaysan yahay in markii horeysa uu sii magacaabay taliyaasha ciidamada iyo waliba shakhsiga lagu bedelayo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir in uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa golaha wasiirada la sheegaya kulankan caawa kaga soconayo magaalada Muqdisho inay ku jaangooyn doonaan ugu dambeyn isla markaasina ay soo saari doonaan warsaxaafadeed oo ay ku jiraan magacyada shakhsiyaad cusub oo loo magacaabayo talisada ciidamada qaybahooda kala duwan xog la helay ayaa waxay sheegayaan in inta ugu badan saacadii la soo dhaafay buuqi ugu xooganaa uu ku saabsanaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayay sidoo xilka qaadis ugu sameyn lahaa qaar kamid ah gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyadoo la sheegay in waqti hore go'aan laga gaaray taliyaasha ciidamada oo loo gudbiyay xukuumadda arintii ilaa xilligan soo gaarsiisay ayaa waxa la sheegay
in xoogaha muran uu ka taagnaa isbeddelka lagu sameynayo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir xafiiska madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay in lagu diyaariyay magacyada mas'uuliyiinta xilalka laga qaadayo iyo kuwa cusub ee la magacaabayo iyadoo la filayo in si rasmi ah caawa golaha wasiirada Soomaaliya ay shaaciyaan xubnaha xilka laga qaaday iyo kuwa xilka loo magacaabay mas'uuliyiinta xilka laga qaadayo ayaa waxaa kamid ah kuwa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda Cabdulqaadir Caana Boore gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yara Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti kuwaas waa kuwa maamulka xogaha aanu helayno ayaa sheegayo in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir loo magacaabayo Ciise Guure halka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda loo magacaabayo Maxamed Axmed Diiri Yabo golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay caawa isbedel ay ku sameeyaan xilka ay ka qaadaan taliyaasha ciidamada sidaad ku dhageysateen wararkan hore waxaana si aad loo hadalhayaa taliyaha militariga booliiska iyo waliba taliyaha ciidanka danab xubnaha kale ee xilalka laga qaadayo waxaa kamid ah taliyaha ciidanka gorgor iyo kuwa kale oo kamid ah saraakiil ku jiro ciidamada haramcad isla markaasina si weyn ugu dhawaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumadda ayaa caawa go'aankan degdega qaadanayso iyadoo isla caawa madaxweynuhu uu ka duulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isla markaasina safar dibadda uu ku maqan yahay hase yeeshee madaxweynaha ayaa u kaadinayo inta ay ka soo baxayaan go'aamada golaha wasiirada warar kale ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in madaxweyne xasan sheekh uu shir gudoomiyo kulanka degdega ee golaha wasiirada caawa ay kaga harsanayaan xaaladda dalka waayahay dhinaca markaanu kaga baxno kulanka degdega ee golaha wasiirada Soomaaliyana waxaa si weyn loo hadalhayaa khudbad maanta uu jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud isla markaasina uu kaga hadlay arrimo badan oo kamid ah xaaladda dalka khudbadaas oo uu ka jeediyay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne xasan sheekh falanqeeyaasha amnigu waxay sheegayaan in si dadban baarlamaanka hortooda uu ugu ooyay isla markaasina uu baarlamaanku u beer luxuusaday kadib markii fila Soomaaliya ay ogaatay in ay socdaan qorshe abaabul xooggan oo la doonayo in lagu rido xukuumadda ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre madaxweyne xasan sheekh ayaa toos waxa uu baarlamaanku u weydiistay inay joojiyaan shuxshuxda socota taasoo uu sheegay in aanan waqtigeeda haatan la joogin hadalka madaxweynaha ayaa dhowr macno loo yeelay iyadoo wararku qaarna ay sheegayaan in suuragal ay tahay in fila Soomaaliya ay ka warheyso mooshin la sii diyaariyay lana filayo kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka in tallaabo laga qaado xukuumadda iyo madaxtooyadaba lama oga tallaabooyinka madaxweynaha uu ka cabsida qabo ee ay baarlamaanku qaadayaan hase yeeshee falanqeeyaasha waxay sheegayaan in madaxweynuhu maanta si dadban baarlamaanka hortooda ugu baroortay isla markaasina u baarluxusaday uu ka doonayo in baarlamaanka aysan qaadin tallaabo xukuumadda lagu ridayo waayadii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo baxayay intay xirnaayeen kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya inuu socdo abaabul xooggan oo la doonayo in tallaabo laga qaado dawladda damal jadiid uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyadoo eedeymo dhowr loo soo jeedinayo lagana bilaabayo xubnaha xilka qaadista gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xildhibaan Saacadiye Samatar oo gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ama gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa macluumaadku sheegayaan shakhsiyaadka tallaabada laga qaadayo inay ku jirto sidoo kale abaabulkan ayaa la sheegay in uu socdo isla markaasina shakhsiyaadka seefta ee mari doonto oo ay baarlamaanku mooshinkooda abaabulayaan waxa la warinayaa in uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamza Cabdi Aar isku soo wada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulankii maanta khudbadii uu ka jeediyay qayb kooban oo laga soo jaray si weyn loo hadalhayaa isagoo madaxweynaha ka dalbanaya baarlamaanka inay joojiyaan mooshinada iyo abaabulka ay wadaan isla markaasina ay fursad ay siiyaan xukuumadda waxaana uu madaxweynuhu ku canaacalay inuu ka warqabo kala fikir duunaanshaha jirto balse waxa uu ku baarluxusaday isagoo madaxweynuhu uu dhalacadenayo in xal loo heli doono tabashooyinka jiro ugu dambeyntiina daawadayaal haddii aanu fiirino ciidamada amniga ayaa caawa xiray dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyadoo dhowr sababoodna lagu sababeynayo xirnaanshaha wadooyinka waaweyn ee Muqdisho dhowr jagboonti oo kamid ah jagboontyada waaweyn ee magaalada ayaa caawa la soo dhoobay ciidamo tiro badan kuwaas oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyadoo ciidamada amnigana caawa ay xireen jagboontyada waaweyn ee magaalada Muqdisho gaar ahaan ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa in la soo dhoobay jagboontyada madaxtooyada Soomaaliya gala
gaar ahaan degmooyinka ku hareeraysan fila Soomaaliya ayaa caawa ciidamo tiro badan la soo dhoobay lama oga ujeedka ka dambeeyo hase yeeshee waxay ku soo aadaysaa iyadoo golaha wasiirada Soomaaliya caawa shir degdeg ah ay yeelanayaan waxaana wararka la helay ay sheegayaan in laga cabsi qabo xilka qaadista lagu sameeyo taliyaasha ciidamada inay saameyn ay ku yeelato amniga magaalada Muqdisho isla markaasina sidaas loo xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga oo aynu wax ka weydiinay ayaa markaa weydiisay sababta magaalada Muqdisho wadooyinka caawa ay u xireen isla markaasina u diidayaan dadka shacabka xitaa ee luganayo waxay ku sheegayaan inuu yahay kaliya amar ee dhinaca sare kaga yimaaday iyaga qudhoodan aysan ogeyn sababta ay u xireen wadooyinka Muqdisho gudaana caawa inta ayaan jeclahay akhyaarta qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijyadeena tan iyo kulanti dambe nabad iyo warsan